بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنا جوا فارح حسين محمد قد بيكو حبيبك شمعي دسويا البرعاء أنا جوا كهاد لا يافك سويا البرعاء وحن همبليو يبغادين الدريا مدحونا عصب مسبيح عبدي مدحونا كهاد عبد الرحمن عبد الله السيعي هل كانوا لدوننا الله اللي وصول دوينيا وحنبليينيا قرنكا قوليستي كلويا قوليستي أنكا قوليستني إلهي وحان دي كبريا إنو إذين دبيريا حلقا دبركا وإذين ساري وشاب لارنا قادين إلهي هيدو كواسترو كوي چرا أحادا قرنكينا قرنا سراو قادان اللحكا ديغو waxa kala halka ka hambalyeynaya jeneraalka booliska haysta Soomaaliland ee ciidamada qaranka nimankii gacanta ku dhigleyaasha ahaa ee buuga xaday haddana soo bandhigay ee muwaadiniinta reer Soomaaliland ku leedeen haddii horantoodii saaka la qabtay waxa hambalyeynaya baaqana qabtaan leh diga dadku ayaanu ciyaar ciyaar isaga gooyn dadkeenu yu dheel dheel u dhimanin dalkeena dadkeena ayaan ciyaar ciyaar roon waxay ku leeyeen Cabdiqaadir Sidoo saaka hadlayay hadal nin weyn ma oran hadal odena ma oran dowladna looma hajiyo qaranka uu dhisan yahay madaxweyni baa maamulaya ilaa xilka lagala wareegayo Axmed Siinaayo Muuse Bixi la wareegayo Axmed Siinaayo goli wasiirada booliiska wuxuu oo dhan ba shaqeynaya sharciga dowladnimadii ba jirta marka waxa weeye dawladdu looma hajibo waxa weeyaan qofku damir haduu leeyahay waa inuu qofka dadka wax yeelaya ka hadlaa qabtaa waxa weeye nimankaas dambi bay galeen dad bay kiciyeen aanay saxo ahayn inay kiciyaan way dhinteen way dhaawacmeen sabab ay ku dhaawacmeen iyaga la weydiinaya marka odayga Cabdiqaadir Sidoo oday weeyaan inuu sidaasaa ka u hadlo oo dawladdu u hanjabo booliiska u hanjabo ma ahayn booliisku waa xun buu qabanayaa dowladdina weli way dhisatay Muuse Bixi markuu soo gaadhay la wareegay xilka waxaa rajaynayaa inuu wax waliba siday yihiin u socdaan ayaa rajaynayaa waxaa rajaynayaa in dalkeenu dal midan noqdo iyo dad mido ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo hantidooda iyo naftooda la ilaaliyo Cabdiqaadir Sidoo wuxuu ku leeyahay dadka naftooda ayaan la ilaalin dee suurtagal maxaad bedelaysay waxbaan bedelayay buu lahaay waxba maad bedelayn ra sidaa u hadlaysa nin odayaana warto hadalgu odayaasha iyo madaxda dee waddanka ka mid a laakiin hadalkaad saa ku hadlaysaan dhegaystay ma ahayn hadal saxa waa in dembiilaha la qabto dadkeenna dhintay ee codeeyey ee maalin dhan taagnaa cadceeda ee codeeyay gelkii dambe ama subaxii dambe inay bilaa sabab u dhintaan mahay oo inay yar hadalkii lagu laayo oo ay mudaharaad qaadaan oo askartii weeraraan oo waddankii khalkhal geliyaan dee sax ma ahayn way uu codeeyay inuu codkii sidaa ku joogaabayd laakiin haddii la soo hurgufo daadir ka soo hurgufo waa in la qabta marka waxa kuwa kalena la qabto xasoo afkoodo nin dadka ciyo dabadna dadka dhinto booliiska iyo ciidamada qaranka ka hor keena laga hor baydhi maayo waa la joojinaya waa la isu dhigayaa waa la joojinaya marka waxa weeye wixii lagu waadan karay waa lagu laga hor baydhi maayo haddii laga hor baydho ma cid baa jiraysa ma dowlad baa jiraysa qof waliba meeshu wuxuu arki waayi doonaa inuu meel uu cararo waayo inuu jirdo meel aad hargeysa uga carartaad waayi doontaa haddii booliisku aad tidhaho booliisku yuu qaban waxba oo dowladdu yay shaqeyn haddaad tidhaha marka waxa weeye ilaahay waxaan inooga baryayaa amni iyo nabadgelyo inaynu gacmaha isqabsano shicibka reer Soomaaliland gacmaha isqabsadaan hadalka Cabdiqaadir Sidoo ay dhegaysan hadalka ninka xumowada ay dhegaysan hadalka ninka dantale wadaysa ay dhegaysan hadalka guusha qaranka ka soo horjeeday ay dhegaysan gacmaha alla isqabsado dowladnimada aan la shaqeyno ummadaynu ka mid nahay dadka bini aadamka nool baynu ka mid nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.